Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Welcome to our YouTube channel Osman Panjer for studying the English language. We are going to study today the questions. The question is from our previous lessons. Manto hamba qaadanayna hadu ilaahi yiraahdo su'aalo ku saabsan casharadi aan horay u soo baranay oo aha alifbeetadi consonantiski iyo vowelski shibanihi iyo shaqalkiiba marka waxaan hanta ku qoran aad arkaysaan waa alifbeetigu weeyaan waxaa ka maqan xarfo xarfahaas ka maqan waxaa laga rabaa inaad ku buuxisid oo aad soo buuxisid adiga ahaan xarfahan oo idilsay u qoran yihiin meesha hoos ka xariiqan waa di alfabetiskii hore u soo barana waaye meesha hoos ka xariiqan xarafka ka maqan waa inaad adigu kusoo qortaa waa inaad buug qaadataa qortaa sida inta ugu qoreen waa inaad u qortaa kadib markaad qortidna xarafka ka maqan waa inaad adiga soo buuxisaa markaad soo buuxisid kadibna waa inaad whatsappka hoos descriptionka ku qoran waa inaad sawir ka soo qaadaa aad soo dirtaa hadduu qalad yahay waa qalad hadduu sax yahayna waa sax ayaa lagu soo dhihi doonaa marka xarfaha meesha ka maqan waa inaad adigu soo buuxisaa hoos ka calaamay kadib soo buuxi whatsappka ku soo dir hoose kadib waxaan fahmi doonaa in aad saxan tahay iyo in kale haddaad saxan tahayna waa okay haddaad qaldan tahayna waxaan leenahay waa qaldan tahay okay meeshan waxaa inoo yaal marka dii alfabetiska inoo yaalo inta marka waxaa noogu qoran the vowels vowelska isaguna saddex xarfoodaa ka maqan saddexdan xarfood ka maqana waxaa lagaa rabaa inaad soo buuxisid markaad soo buuxisid kadib isaguna si gaar ah di vowelska usoo sabir okay waa isla fahmnaa umaleyna okay the vowelska usoo sabir marka waaydana ha kusoo darin the vowelska direct vowelska waa shantan saddexda meel ka banaana soo buuxi insha allah sidoo kaleente haddii aad fahamtay casharadii hore waxay caddeyn u tahay jawaabtaad hadda soo qoraysid marka ha ka caajisin sida inta aan ugu soo qornay inaad u qortid kuwa hoos ka xariiqana hoos xariiqadaas aad aga tagtid kadibna aad qalinkaaga kusoo buuxisid soo sawirtid whatsappkana ugu soo dirtid haddii uu saxan yahayna aan idin soo dhaho waa saxan yahay hadduu qaldan yahayna aan dhaho wuu qaldan yahay laakiin magacaaga kusoo qor waraaqada insha allah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh